mal maalmaha ka mid a waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadulwaxyeynka, laba website oo qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuna iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya ma rabtaa qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto. Markaasaan is idhi waa qariib, war mala 30 maalmood qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo. 30 maalmood meesha ku qorayd baan galay, waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 bayj. 63 bayj runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska bedelaya. Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahannay inaynu xaqiijinna, laba shay oo qudhu u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhima waalcaziima waalmusaabara, midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay waxa weeyaan waa cigaal shidaadkii lalahaa maxay colhortii jabaye, colhortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adoon waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli kara. Qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto. Awoodi inay jirto, awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waayey. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefka geela weyn hogaamiya, marka aakhirun buu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaa laga yaabaa weli inaa u haysataan iclaankii aan tilmaamaya ahaa qur-aanka 30 maalmood saad ugu qaybaysaa inay masalo riyaa tahay. Waxa uu sameeyey camaliye xisaaba, xisaabtu waa waxyaabaha ugu konkreetsan ee bini'aadamka lagu qanciyo. Camaliye xisaaba buu sameeyey, wuxuu ku tilmaamay beyjka qur-aana imisaad ku qaybi kartaa beyj qur-aana. Aan xisaabta xagga kale ka soo maro, jiska qur-aana imisaad ku akhridaa? Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriyaa, ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa, mutawasitkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska qur-aani waa imise beyj? Markaynu qaadano tabcadatan Cuhmaan Taaha uu qoray, yacni musxafkan aynu akhrinaa ninbaa gacantiisa ku qoray, madbacadiyo waxaa maaha, ninbaa gacantiisa ku qoray. Cuhmaan Taaha kitaabkan uu qoray wuxuu samaysan yahay qaab ah 15 sadar bayj kastaaba inuu ka kooban yahay, aayad inuu ka bilaabmo aayadna uu ku dhammaado, jis waliba 20 bayj inuu yahay. Marka laga reebo jiska koowaad ee faatixad iyo intan la qurxiyey, kaasi waa 20 bayj. Marka laga tagaysana jiska ugu dambeeya ee jis cama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhexeeya lagu tiro badiyey, isna 23 bayj. Ama qur-aanka caadiga wuxuu ku qoray maxay 20 bayj jis kastaaba? Saa daraaddeed mushafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 bayj. Haddaynu dhahnaa 20 bayj ayaad gaabisaayo nusa saaca ku akhridaa, nusa saacu baytkii imisaad ku akhriday marka? 20-30 daqiiqadood qaybi, waa daqiiqad iyo badh, socinka maaha. Baytka waxaad akhri kartaa daqiiqad iyo badh. Qofka gaabiya 30 daqiiqadood jiska ku akhriya, baytkii wuxuu akhri karaa maxay? Daqiiqad iyo badh buu ku akhri karaa. Sadar imisaad ku xifdi kartaa markaad imisa jeer ku celiso hal sadar? Maalan qul huwa allahu, mushafkaasi waa 2 sadar. Qul huwa allah nuskii imisa goor markaad akhridaabaad qaybaysa? Yani mushafka markaynu aragno qul huwa allah nuskii waa qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid, intaasaa ah sadar. Ilaa lam yalid imisaad ku qaybaysa markaad imisa goor akhrido? Mar, 2, 3, 4, 5, 6, 7 imisaad ku qaybi karaysa? haddii aan idhaahdo maalan
shan jeer baad ku qaybi kartaa haddaan dhaha sadarkaa markaad akhrido. Shan iyo tobanka sadar imisaad ku akhriyaysaa marka? Yacnii sadarkiiba waxaad ku akhriyaysay minute iyo bad, soo maaha bejkii minute iyo bad baad ku akhriyaysay. Minute iyo bad haddaad ku akhriyaysay bejkaa labaatan jeer inaad akhridaa maxay keensanaysaa? Waa nusa saaci. Bejkaa labaatan jeer inaad akhridaa waa maxay? Waa nusa saaci. Wuxuu leeyahay camaliyada xisaabiga ninkani sadarka haddaan ku idhaahda buu yidhi shan jeer akhri oo si fiican u akhri, saddex jeerna muxaawalee, sideed jeer baad ku qaybi kartaa haddaan idhaahda buu leeyahay. Macnaheedu wax weeyaan laba iyo toban daqiiqadood baa bejka lagu qaybaa, laakiin waa laba iyo toban daqiiqadood oo aad tarkiisa leeday bay idhaahdaan. Waa laba iyo toban daqiiqadood oo aanad meel la u jeesanin. Idan haddaad bejkii laba iyo toban daqiiqadood ku qaybi karto, waa ninkii gaabinayaan weli la socdaa, inamada dheeraynaya lama socdo. Bejka haddaad laba iyo toban daqiiqadood ku qaybi karto, haddii maalintii aan ku idhaahdo shan nusa saac akhri qur-aanka, shanta salaadood, salaad walba nusa saac akhri, waa imisa? Waa afar saacadood iyo badh. Afar saacadood iyo badh laba iyo toban daqiiqo haddii lagu dhufto lixdan loo qaybiyo waa imisa? Waa shan bej. Dadmini saacad kasta shan bej baad qaybi kartaa. Haddaad shan intaa ku dhufato waa laba iyo labaatan bej iyo badh. Macnaheedu waxa weeyaan afar saac iyo badh waxaad ku qaybi kartaa markaad nidaamka ah laba iyo toban daqiiqo raacayso laba iyo labaatan bej, labada bej iyo badhka tuur labaatan bej waa hal jus. Nidaamkiisa uu xisaabiyey haddaad sidan ku socoto waxaad ku qaybaysaa waxa weeyaan toddoba iyo labaatan maalmood. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriiban soddonkii maalmood uu sheegayo uu ku qaybi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo mustaxiil, waxaana iska xisaabaad aad sheegsheegtay sheekhe, practicalka laguma hayo. Practicalka haddii asbaabo la helo waa wax suurtagala. Waxaa laga yaabaa markaan inta badan tajaaribta akhridaan in kuwii salafka aragtaan oo dabeetana la yaabtaan. Imaamu Zuhari qur-aanka markuu baranayay siddeetan casho ku qaybay, yacnii sida bale Hishaam Alkalbi waxaa la yidhaha saddex casho ku soo qaybay. Waxay ku sheegaan rag badan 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 marka taraajumtooda akhrido intan bay ku qaybeen intan, laakiin raggaas waa raggii hore waxa odhanaysaan iyagu khaariqay ahaayeen. Dad aan khaariqa ahayn aan hadda jooga haddaba tilmaamo. Ilaahay horta wuxuu ina leeyahy wafii anfusikum afalaa tubsiruun wacallama aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa ilaahay baray subxaanahu watacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajzi geliyey malaa'igta. Aadam caqligiisu waxa uu qaaday maxay? Se qur-aanku tilmaamayo wax cajsi geliyey malaa'igtabaa aadan caqligiisu qaaday. Si kale haddaanu tilmaamo waxaan idin leeyahay, haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa saab, waa culhortii jabayay taasi. Haddii taa la reebo waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jiraa.